محمود علي عبد الله عن النوق مدحونا كحجن كمامل كخاتم أو ما أنت أخذ كتلفون ككل صاحي لي تلفيشن كبلشو يسوق كسوق عرقة إنجليزكا أياك هلا سبب تقول مدحونه مامل كخاتم برف صار على خليف كريد وقول مغيه هي مجال ده مقدشو وحنو مدحونا كحجن كشجعي إنه يصعدان شرر أيك قتشنا يان أياها مامل كخاتم أضيع وادو غيره هرجسوا كبحي يتوب يمري مقدشو تري سلو شجعي درجارة أو لي هي أيو هذا مقدشو ده بلان بي يا بلان اي يا بلان سي نو اسكتشرانو دولد ولي بوح يلاهده هاي وح ليلاهده اما بلان اي هدي لوا يا بي بلوري يا بي هدي لوا يا سي بلوري يا ادوه وده هذا الله واسعدان او اه او ياشي يا دتك كسو تشري خاتمه او ايه هذا خط الشرية واي وادوه تيمانته هل كاي مريسو مركا وفي عي يودجي شرل باوس عدا ورسون غني هدي الله ادني ادارو ديق dadka ilaahay abuurtay waxay leeyihiin wax la yiraahdo waqti ama waqti dadku uu samro oo uu sugo wixii uu lagu balamay in ama fulaan ama yiraahdaan may fulin imika waxay u agtahay meesho in ay noqotay wixii waanu galay heshiis laakiin hajeebski xaqgu jooga xaqgu maraya lama meel qaadin ama waqti aan la siinba si loo wada hadlo annana waxay nuu kalifaysaa marka inaanu aayahay ka tashno shirarku waxay gaaray yihiin oo ah in war maxaa dalin ugu jirta hadii qoladii aanu la heshinay ee Soomaaliland filim waya waxaanu kula balanay oo u saxayay madaxweynihii hore Siilaayo oo uu ninkani marka madaxweynaha ka aamuso bixinay in la hadda aanu talaabo qaadin ee marba uu wasiirka arrimaha dibadda gudaha u leeyahay adeera waa la fuliyay wixii qaatabo loo balan qaaday fagaare intuu soo istaagay ayuu wuxuu yiri la kaahin waa la fuliyay wixii loo balan qaaday wax yar baa dhiban Faisal baa markhaati ka ahaa hotel hebel hebel hotel gal waxaan la hotel grader miyuu ayaanu fadhinay wareedda khaatimo way ka weyntahay wax hotel lala fadhiisto oo lagu balamo oo lagu hadlo khaatimo waa mabda ay isugu yimaadeen waxaan milyan oo qof oo kasoo jeeda reer khaatimo هل كان مليون أديره وحي كتشتين إن إسماعيلستان وهل لها خاتمه أو أه دولة أو دولة ماذا حوينا له أو وزير له أو له برلمان أو له شعب أو له عيدا إنت هاسي يدوها إن وزير كأرنا كاهن إيه ويجراه دو خاتمه هوتيل هبل بانو كنا بينه إنا على خلاه إنا على وراء برخاتك وراء ريال منه وحل دمية مالي أنا أفوشيكي مال لغو دمية مهينه odaga waa ki afkiisu cadda ay yidi wali wax alaale iyo wax heshiis oo la fuliyay male waradeero waa been aan sal yaraatoona lahayn Soomaaliland macnaheedu waa dalkii Soomaaliyeed cid aanu hoos fadhina ama waqooyi ama koonfur ma jirto waa marka Soomaaliland la yiraahdo Soomaaliland aan aale anaa u dhashay ninna marti uguma ihi way waa gurigeygii gurigeygii marka anigu nin reer hebel ah marti uguma ihi mid bas dadka iyo adiga hadan i waydiinay su'aasha adeeran ku buuraarinaya oo aan leeyin Soomaaliland waxay la yidhaahdaa waa la wada leeyahay saddex xisbi ka jira saddexda xisbi laba waa habar yunis midna waa habar wali habar jeclo dastuurku wuxuu dhigayaa inay saddex xisbi kaliya jiri karaan anigu markaa dalkan miyaanan lahayn daaroodkii dalkan deganaan meeyay waxay noo yaqaanaan oo ay aad iyo aad iyo aad hadalkoogu carabka ugu adkayaan reer Sheekh Saxaaq faqashti warta faqashtu waa ay markaa walis weydiya adeerow hadda runta laysu sheegin war dalkani meel gaari maayo maalinba nin baa jabad ka noqorayo oo buur fuulayo oo raya waxaan ahay mucaarid war anagu mucaarid ma nihin muxaafidna ma nihin waxaanu nahay dalkii dadkan lahaa dalkan dadkii lahaa كو واحد أركيسة دولة ما أنت شرتها أيها إذا عدا سويس تاجسة كهذا يا وان الساق كو شواب يا ويساق كحسب هاي استوى ويساق ماذا هو إنه هو ويساق أديرو وزير هو ويساق بردو حسابي وما دي دل كان الله هاي ماذا مرق أنا قوم حارون هاي مرق واحد نقول إن الله إن إيش فقش تاي شيء غيان أرون هاي هدارون هاي أنا قوم دل كي تذكرون شيء أم أنقصوا شيء دارو هرتين هاي waxaan noqonaynaa marka faqash miya waxaan doorayaa oo aan ku celceliya hadalkaas inuu gaaro meel dheer adeer wanaagu dalkan anaga leh
وذا هذا الكانو قال لي وحوها وحلا وذا ليه هاي وحد خبر لي صار لها وحلا وذا ليه هدي وحلا ليه geesta kale madaxweynaha ku xigeenka maamulka Khatuma ayaa ka hadlay hadalkii maalintii dhaweeyd uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu ku sheegay inay gacanta ku hayaan badiba deegaanada bariga Soomaaliland dani waxa fashilmay qiimihiisi waxa fashilmay dulqaad la'aantiisi waxa fashilantay wuxuu doonayay ee isagu uu doonayay inuu sameeyo dul oo qabsan karana male dulka uu ka hadlay sanaagna ma dagay isagu waxaa daga warsangeli iyaga go'aanka iska leh ay ka go'daadeen waa beenti taakaan wax ka qaban karin taak boosaaso ayaa dadkii lahaa ka soo horjeeday iska dhaqaaqay boosaaso marka dari waxa weeye adeer waa nin magciisu maanta qasaaray baabacay sharaftiisii meel bay dhigatay faisal waa laga xishooday waxaan kala garanaynin hadalka aad oranayso iyo waxaan ku leenahay arintaas apologize-keeda laga sugayaa haddaad se ka bixin weydo apologize-keeda dee wixii ka dhaca adaa ka mas-uula Axmed Nuur Ciise Telefishanka Bulsho Hargeysa.